bismi illahi raxman raxiim alkaad nagala socotan waa somaali iris center waxan jece laha inanla wadaagno warbixin ku saabsan imatinka booqashada madaxweynaha dalka maraykanku uu iman doono dalkan ireland magaalada belfast maalinta beriya waxaa kasoo degi doonaa madaxweynihii iafartanaad ee dalka maraykank ku yeesho jo biden halkaasoo kaga qeybgeli doono xaflad loo sameynaya heshiiskii good friday agreement ee dhacay sanadii oi heshiiskaas oo lagu soo afmeeray colaadii inta badan ka jirtay waqooyiga ireland ee udhaxeysay shinfayn oo ahaa garabkii dhaqaaqa irishka iyo qoloyinkii loyaliska ee ka dagaalamayay north ireland dagaalkaasi oo mudo dheer socday waxa uu kusoo gabagobay kadib marki dowlada maraykanka waktigii bill clinton heshiis ay dhex dhigtay labada dhinac taasoo markidambe lagu sameeye dowla wadaag oo ilkadhisan meeshaasi laguna afgartay wiii doonayy in nabad lagu afmeero oo cididoonin north ireland ksoousoo goaan koonfurtm r o ireland inay ku yiman karan wadaxaajood iyo iyadoo afti loo qaado heshiiskaasi oo lagu mideeyey labada kooxood waxaa maanta kasoo wareegta a sannadood madaxweynuhu alacster university ayuu ka jeedin doonaa lecture jaamacaddaasi ayuu kaga hadli doonaa arimo badan kadibna waa kasoo bixi doon w iman doonaa dindublin markuu yimaadana wuxuu toos u aadi doonaa mayo oo ahayd halkii awoyaashii ay ka yimaadeen intii aanay maraykanka tegin halkaasoo uu dhagax dhigi doono

waxa meel walba gaaforeegaya securitiga oo runtii iyaguna xoog u ilaalinay goobtaasi ammaankee aad loo sugay waxa uu madaxweynuu marku meesha u joogo la kulmi doona dadkii ehelkii iyo qaraabadiisii ahaa waxaa kamida goobtasi nin aad iyoaa u eg isaga oo aan laga garan o ilaa iminka runti jooga madaxweynaanma ugu tegay maraykanka oo washington kula qaabilay

madaxtoyada agdegen halkaa <muchas> markuu safiirka u tago e safaarada u gale la soo joogo kadibna waxa uu iman la kulmaya raisal wasaaraha wadankan waxau noqonaya madaxweynihii labaad ee labada baarlaman oo isu jira baarlamanka hoose iyo ka sare ee loo yaqaan shanad iyo dhool oo isu jira ayuu la kulmi doona khudbad buu ka jeedin doonaa waxa uu hudbadan khudbad lamida jeediyey

baa isna yimid wadankan isagoo madaxweyneha oo si weyn loogu soo dhaweeyey kadibna runtii meeshi uu yimidna ay noqotay meel caana oo dalxiisayaal badanay maadaan ganacsi badnaa ka soo galaa barack obama ayaa isna yimid oo ayidihi ahaka a soo jeeday